wariyahayaga ah telefishinka Soomaali Channel oo fadhiya Dubai ayaa waxa uu eegayaa aragtida jaaliyada qurba joogta ee reer Soomaaliland ay ka qabaan doorashooyinkii golaha deegaanka ee dhawaan ka dhacday Soomaaliland, iyagoo markaasi eegaya bal xisbiyada ama urur siyaasadeedyada laga yaabo in ay ku guuleystaan. Waana tan warbixintaasi. 28kii bishii la soo dhaafay ee November ayaa gobollada kala duwan ee Soomaaliland waxa ka dhacay codbixintii doorashooyinkii golaha deegaanka, kuwaas oo ay ku tartamayeen xisbiyada toddobada gaadhayay. Haddaba dadweynaha ku nool ee ka soo jeeda Soomaaliland ee ku sugan waddankan isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Soomaali Channel wuxuu makarafoonka la dhex qaaday, gaar ahaan magaalada Dubai, si uu ogaado dareenkooda iyo cidda soo bixi doonta saddexda xisbi qaran ee 10ka sane soo socda hogaamin doonta. Dadku waxay ku kala duwanaayeen fikradaha, iyaga oo qaybina ay taageerayeen ururka ay taageersan yihiin ee soo bixi doona. Waa kuwan qayb ka mid ah dadkii oo iyagu ka hadlaya araahdooda. Waxaan taageersanahay saddexda wadan iyo kulmiyaha soo baxa. Kulmiyaha laga qaaday kuwa. Haddii reer qaado waan ku hambalyeelaya. Hambalyo. Waxaan taageersanahay anoo markay hor loo wicid. Laakiin waxaan filayaa inay soo baxayaan wadan iyo kulmiyaha wicid. Dhacay iyo maxaan ku dhahday kasoo baxay mid walba waan hambalyeelayaa, shacabka reer Soomaaliland baan hambalyeelayaa, madaxweynahan hambalyeynaya, golaha wasiirada, xildhibaanada, maxaan ku dhahay golaha guurtida, maxaan ku dhahday guddiga shacabka reer Soomaaliland mid xisbiyan joogaan. Assalaamu calaykum tiiviga Soomaali Channel kuwan salaamaya. Su-aasha weydiisay haddii aan ka jawaabo, jawaabteedu waxa weeye saddexda xisbi. Horta xisbi maxaa laba xisbi caafimaad way soo harayaan, waxaa soo raaca xisbi cusub. Isku soo wada duuba waxaa si weyn gebi ahaanba looga hadalhayaa doorashooyinkii codbixinta golaha deegaanka ee ay ugu tartamayeen xisbiyada ama urur siyaasadeedyada kala duwan ee u tartamaya saddexda xisbi qaran ciddii u soo bixi lahayd. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shimcaan, Somali Channel, Dubai.